asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaalaa wabarakaatu wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xilyadan oo kale e aad si toosa uga daawataan janalkeena aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibadda qodobada ugu waaweyn ee caawa aan idinkugu soo gudbin doonno barnaamijka yaga ayaa waxaa ka mid a soomaaliya iyo maraykanka oo heshiiskii ugu cusla ku saxiixday magaalada caasimadda ah ee muqdisho shirka golaha wadatashiga qaran oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka furay baydhabo iyo puntland oo bannaanka ka taagan aqalka sare mar kale waxay ansixiyeen saddex sharci oo xasaasi ah muddo kooban gudaheed heshiis nabadeen oo oh, beelo galmudug ah oo oh, isdagaalayla kala dhex dhigay oo oh, burburay io dilal halkaasi ka dhacay sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogo dheeraada oo ku saabsan soomaalida haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biiro oo ka mid noqo kumannaan kun oo saaxiibbo ah oo oh, halkan aynu ku leenahay horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga laygdhe like, muuqaalka garuubyada watsapka iyo facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa waa habeennimo ay sii baxayso khamiis jimcaha ayaa soo gelaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay lix iyo tobanka bisha maaroo sanadka labada kun iyo seddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarne magaalada muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad ay heshiis cusub ku kala saxeixdeen dowladda federaalk soomaaliya iyo dowladda mareykanka dowladda federaalka soomaaliya iyo maraykanka ayaa heshiis cusub ku kala saxeixday magaalada muqdisho kadib kulan ka dhacay gudaha safaaradda mareykanka heshiiskan oo ku qutumo dhanka milatariga ayaa waxaa soomaaliya u saxeexay wasiirka gaashaandhigga cabduqaadir maxamed nuur jaamac halka maraykanka uu u saxeexay heshiiskan safiirka u fadhiya magaalada muqdisho heshiiskan ayaa gundhigiisa waxa uu yahay dhisidda ciidamada xoogga dalka waxaana muhiimad gaara uu u leeyahay dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo soo kabasho xooggan ku jirta maadaama muddo soddon sano ah burbur xooggan ay soomaaliya wajahaysay waxaa maanta aniga iyo danjiraha maraykanka mudane larry andre is afgarad ku kala seexanay magaalada muqdisho kaas oo gundhigiisa uu yahay dhisida ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee danab waxaan isku afgaranay xoojinta dagaalka lagula jiro khawaariijta ayuu yidhri wasiir jaamac sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in muhiimadda koowaad ay tahay in tababar gaarah la siiyo ciidamada xoogga dalka oo haatan dagaal kula jira maleeshiyaadka ururka al-shabaab jaamac ayaa sidoo kale xusay in qorshahan uu qayb ka yahay isku filnaansho ciidamada xoogga dalka ay gaaraan si ay amniga ugala wareegaan ciidamada howlgalka midooda afrika ee atmis ahmiyadda is afgaradkan waa in tababar iyo qalabayn loo sameeyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee danab si loo gaaro isku filnaanshyo ciidamada qalabka sida ay kula wareegi karaan guud ahaanba amniga dalka ayuu yidhi ugu dambeyn wuxuu wasiirka uga mahadceliyey dowladda maraykanka taageerada iyo garab istaagga ay mar walba u -um muujiso dowlada federaalka soomaaliya waxaan dowladda maraykanka uga mahad celinayaa taageerada ay mar walba la garab taagan tahay dowladda soomaaliya ayuu yidhi shirkan ayaa muhiimad gaara u leh dowladda federaalk soomaaliya marka loo eego hannaanka dib ufurista wadooyinkii soomaaliya ee isku filnaanshiyaha xagga militariga madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta magaalada baydhabo ka daafuray shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir shirka oo mid xasaasi ah ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay xubnaha golaha wadatashiga qaran sida ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya saalex jaamac يوم مدحويني ياشا دولة قبلية كون كونفور البيت مدان عبد عزيز حسن محمد لفتقرين هير شاب اللي عالي قود لابي حسين جوب اللان أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي قلم مدوك أحمد عبد كاري يقور قور يقدوميها قبل كبنادر أهنا دق مقالة مقدشو شغي يوسف حسين جمعال مدالي انتي سبضان وحاشير كان ديرادر لغو ساري سدح خضب أو qaabdhismeedka amniga qaranka hanaanka federaaleynta maaliyadda doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyadoo maalinka koowaad ee shirka oo keliya la galay sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaadi doonaa arrimaha siyaasadda dastuurka iyo dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka ururka al-shabaab dhinaca kale waxaa shirkaas ka maqan madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani oo ku gacan seeray waan waan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo beesha caalamka ay u gudbiyeen madaxweyne saciid cabdulaahi dani ayaa diidmadiisa shirka ka furmay baydhabo sabab uga dhigay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka jubbaland oo iyagu soo xaadiray shirka baydhaba si ay u sheegaan waxa qaldan isla markaana saciid uu ka baaqday dhankiisa aqoon-yahan cabdimaalik xuseen oo ka falceliyey shirka magaalada baydhaba ayaa sheegay in madaxda golaha wadatashiga qaran looga baahan yahay inay yani is-ogolaadaan kadibna ay isku tanaasulaan si ay go'aan wadajirah u gaaraan shirkan oo kale waxaa loo baahan yahay in la qabto aalaaba marka wax loo baahan yahay in maamul goboleedyada iyo e dowladda ay is-ogolaadaan oo ay isku calool fiyoowaadaan tanaasulaadana ay isku badiyaan ayuu yidhi nikodh waxaana uu sheegay in haddii haatan loo tanaasulo saciid cabdulaahi dani soomaaliya ay horay usii socon doonto heshiis nabadeed oo horay loo kala dhex dhigay qaar ka mida beelaha galmudug oo iskhilaafsanaa ayaa burburay kadib dilal halkaasi ka dhacay wararka naga soo gaaraya gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya ayaa sheegaya inuu burburay heshiiskii nabadeynta ee horay dowladda goboleedka galmudug u kala dhex dhigtay beelaha ku dagaalamayay qaar ka mid ah gobollada dalkaasi gobolada maamulkaasi fashilka ayaa yimid kadib markii dilal qorshaysan siyaabo kala duwan ay uga dhaceen qaybo ka mid a gobolkaas taas oo horseedaysa xiisad hor leh weerarka koowaad oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaanka yoocaale oo u dhexeeya degmooyinka balanballe iyo xeraale halkaas oo lagu dilay nin xoolo dhaqato ahaa halka lagu dhaawacay mid kale ninka dhaawaca ah oo ay xaaladiisa liidato ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la geeyey xisbitaalka degmada ballanbale si loola tacaalo xaaladdiisa ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in falkaasi ay geysteen maleeshiyaad hubaysan oo u abaabulnaa hab qabiil kadibna baxsaday wararka ayaa intaasi ku dariya in dhacdadan ay salka ku hayso dilal la xihiira aanooyin qabiil oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka galgaduud dhanka kale rag hubaysan ayaa isla maanta gudaha degmada caabudwaaq ee waqooyiga gobolka galgaduud ku dilay wiil dhallinyaro ahaa kaasi oo lagu magacaabi jiray cawil dhagruur wuxuuna ka mid ahaa dadka deegaanka taliska booliiska deegaanka caabudwaaq oo ka hadlay dilkaas ayaa shaaca ka qaaday inay dad u soo qabqabteen arrintaasna baaritaan ay ku hayaan alaaba dilaelka aanooyinka qabiila waxay aada ugu sii xoogaysanayeen dhowaanahan deegaano ka tirsan maamulka galmudug aqalka sarena waxa ay saxiixeen sharciyo deg deg ah oo la xihiira intiis sharciyadyo horey loogu soo gudbiyey xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa kulan muhiima ku yeeshay magaalada muqdisho waxaana ay meel mariyeen saddex sharci oo muhiima kuwaasi oo <melodicolo> horey usoo maray golaha shacabka senatarada aqalka sare ayaa hal mar wadar ogol ku ansixiyey labada sharci ee kala ah hindisasharciyeedka socdaalka soomaaliyeed iyo hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maaraynta kalluumeysiga soomaaliyeed waxaana ogolaaday koow iyo soddon senater oo xaadiray kulanka sidoo kale golaha aqalka sare ayaa islamaanta meel mariyey hindisa sharciyeedka dhowrista xogta kaas oo isna ay ansixiyeen soddon senater sida uu shaaciyey guddoonka awasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarhsiinta xukuumadda soomaaliya mudane axmed cismaan deeriye oo kulanka ka hadlay ayaa u maadceliyey sanatarada golaha aqalka sare kadib ansixintooda int sharciyeedka dhowrista xogta isaga oo tilmaamay in ay ku rajawan yihiin in wax badan ay ka beddelaan in xogta dadka soomaaliyeed ee isgaarsiinta la ilaadhiyo marka la eego baarlabaanka soomaaliya labadiisa aqal waxa ay wadaan dardergelin aada u xoogan oo xagga shaqooyinkooda a waxaana loo arkaa inay yihiin baarlabaankii ugu wanaagsanaa abid ee soo mara soomaaliya ee shaqooyinka horyaala si dhaqso leh u qabanaya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe guddoomiyaha golaha shacabka iyo cabdi xaashi cabdulaahi ayaa waxay yihiin rugcadaa siyaasadeed oo in muddo ah kusoo dhex jiray siyaasadda wax badanna ka soo bartay xilalkan oo horey ay usoo qabteen guud ahaan waa nagayntaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono nabadgelyo